Bisharo Bisharo waxaa lagu bishaareynayaa dhamaan dadweynaha ku nool magaalada Garissa iyo agagaarkeeda in dukaanka Al Fatah la keenay dhamaan maacuunta guriga oo ka kooban noocyo kala duwan iyo waliba boorsooyinka iskoolada iyo kuwa safarta lala aado qiyaastii aad doontaba. Waxaa kale oo ku haya dukaanka weyn ee Al Fatah sanaadiiqda ardada boardingka ah ay qaataan iyo kuwa guryaha la dhigto oo isugu jira noocyo waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar noocii aad doontaba. Digsiyada waaweyn ee xafladaha oo qiyaas kasta leh waa makhaayadaha iyo weliba kuwa guryaha. Dukaanka Al Fatah waxyaabaha kale uu keenayo waxaa ka mid ah TV-yada waaweyn ee flat screen-ka loo yaqaano noocyo waaweyn, kuwa dhexe iyo yaryarba. Dukaanka Al Fatah waxaa kale oo ku haya tarbuusyo ka koobada noocyo badan, marwaxadaha ama faanaka hadba sida loo yaqaano raadiyaal, mashiinka cabitaanka lagu shiido oo casri ah, burjikooyin waaweyn, kuwa hudheelada iyo kuwa guryaha ee wax lagu kariyo. Dukaanka maacuunta ee Al Fatah waxaa kaloo aad ka helaysaa toochyada oo noocyo badan isugu jira, maacuunta guryaha nooc kastoo aad doontaba, mashiinka lagu shiido saliidda macsarada oo saafi ah oo weliba adigoo taagan lagu hagaajinayo. Waxaa dhex yaalla dukaanka Al Fatah waxaa kaloo ka mid ah saacadaha ragga iyo dumarka oo noocyo casri ah oo aysan biyaha gelin, kuwaasoo aad ku heli karto qiimo ku raalli gelinaya, friijada noocyo waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar intuba. Dukaanka Al Fatah waxa uu ku yaalla gudaha suuq mugdi qaybaha ugu horeeya ee kaalaysaakaba ka soo adeego. Dukaanka Al Fatah oo aad ka heli doonto wax kastoo aad u baahan tahay. Waxaana halkaasi kugu soo dhaweynayaa shaqaale u carbisan habka soo dhaweynta macaamiisha, isla markaasina aqoon durugsanna u leh ganacsiga.